أقويهان عبد الرساق محمد دعالي واه قدوميها شركة سامقس أهنا وكيلك شركة أقوين إماراتك عربت إدنا عدبك إلوي سوغابيو نافكو وأهيسو وكيلك سومالي لان waxa uu marka hore ilaahay uga bariyay inuu ilaahay khayr ugu bedelo dadkii ku waxyeeloobay masiibadii ka dhacday suuqa weyn ee waaheen waxaanu sheegay Cabdirisaaq Maxamed Ducaale in waqtigii hore ee uu shirkadiisa doonayay inuu gaarsiiyo dhammaan ba Soomaaliland ay caqabado badan kaga yimaadeen dhinaca masuuliyiinta dawladda waa sida uu hadalka u dhigay waxaanu sheegay Cabdirisaaq Maxamed Ducaale inuu hayo dhammaan ba qalabka lagu la tacaalo isla markaana laga hortagi karo masiibada iyo fiditaanka dabka uu keeno waa kan isaga oo maanta Bulsho TV u waramaya elna markii hore waxaan la tacsiyad u dirayaa dadkii masiibada ku habsatay iyo siiba maayirka dhawaan la magacaabay degmada Hargeysa taas oo ka tacsiidinayo yani dhibaatada ay ku intay dabkaasi oo in badan annagu haddii aanu nahay shirkadda yani Samix Fire Fighting annu yani uga dignay wada hadal badan la yeelanay ilaa markii la aasaasay yani annu dahf furka ku sameeyay 2013kii hoteelka Mansuur waxaanu ku soo dhaweeyay gudoomiyihii markaasi ee bacadlayaasha markaasoo suuqa waheen gabahantood gudoomiyi guud bay lahayn marka de videogood ka daawan doontaan dabatelan proposal baan u soo sameeyay proposal kaasoo ahaa sidii aanu dadka ugu dhigi lahayn yani firefighting ka yani extensions ka ama say yani qalab kan aanu baxnay badbaado dab marka dewas ku rigel weeydii waliba waxa taasi raacda in aan lu gacan ka weynay yani cidi u xil saareed yani dabdabista dalka oo iyagu gacan saar leeyahay shirkad kale oo la yiraahdo nin la yiraahdo Morgan la magacaabay agaasimiisina yahay nin la yiraahdo October iyagoo kaashanaya wasaaradda arrimaha maxaa commerce-ka ay dib ay no hortaageen iska hortaageen inaan soo badajino alaabti alaabta wadanka keentaan alaabta wadanka aanu keeno aanu soo dejino tiyo protection la siinayo ama monopoly geesta kalena waxa uu sheegay inay tababaro iyo tusaale ay ku sameeyeen meelo badan oo ka mid ah Soomaaliland oo uu ka mid yahay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ay ugu talagaleen inay ku tababaraan dhalinyarada caafimaadka ka shaqeysa hadii Alle inaguma keenay u yimaada masiibadu dabku inay iyagu gacantooda marka hore ay ku shaqeyn karaan tababar baanu siinaa caruurta innamada liseeda iyo iskuulada sare ee technology-ga shirkadeeda Djibouti Samex Fire Fighting East Africa Fire Protector ayala Security and Safety toban arday ayaan bil kasta qaadna tobanka arday waxa ka soo baxay iskuulka technology-ga waxaanu barnaa la dagaalanka dabka la dagaalanka disaster-ka la dagaalanka flood-ka ama yani maxaa ku dhaa markuu roob ku doonayo dadka la dagaalanka yani kanaa la dagaalanka covid-ka waxaa soo dhanaan bara biyaha iyada loogu talagalay chemical wata loogu talagalay maxay inay baqtiyaan waxa la wixii qardaas iyo kartoona iyo waxaas iyo brooyin waxaan kaas biyaha la doonayo damdamiska booyadu haday tahay 30 foosto ama 50 foosto qalabka lagu darayo ee chemicalka ee biyaha ma haysan idinku waanu hayna qalabka waanu hayna laakiin maxay waa ay li wax weyn sharciyeeyay badii uu laan gareenayo dadar maxaa laga qaban kara sharciyeeyay hadii la hortaagay booyadu lana ciidanka damdamisku ay wataan ay eriyaan qalabki lagu darayay isaguna chemicalka ku noqonayo si dabka loo xakameeyo naafka iyo kamarigaad ka wakiilka timiyo haya way sabayaan ba ma hayaan way sabayaan ba Cabdirisaaq Maxamed Ducaale gabagabadii waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo cid kasta oo jecel shirkadaha waaweyn ee dalka imanaya oo ay ka mid tahay shirkadda naafka oo wax badan ka tari doonta Soomaaliland iyadoo markii horena ku lahayd buuri dalalka ay ka mid yihiin sida dalalka Jaarka Itoobiya Djibouti iyo meelo kale badan oo dunida ah kana shaqeeya ilaa waqtigan baxweel talaabada ugu horey laga maarmaanka yes in dhinacan la dhaafin waa wax barasho
ودتك إن وحلا برع yes أرن كاسو مهم ويل وحن كوري أدري دقيتو وحن كور وحن كوري ريت كريت سو مال تد مسكح فرموي إسلام عن كي أبان كوري four لبتو six seven and dafin و very easy see how لير أي أفهم كران استعمال كريش أنا بحس سريو سريو وتي تغير بتبعد أنا أبحي أنا أبحي هي أوضاع تاسع كقفل أو إسكرب دكتور فيش تقولي كل حق راح ضم قبنا ساتن و ABC و قبنا سا ميجا ده لوجو powder بيك قتيك سلاكين و powder ده ABC و قبنا سا no problem ها قف مركز استعمال يا فيس ماسك ميو بهاني أتا مو بالا لونيل powder مو بالا okay هاي إما كده إنك صل ماسك الحدا ماسك الحدا كوفيد كل واحد راح problem ما ملها قولي كم استعمال إيش فيش تاسو ayku ka weynayni saxaa jeedi ayaa battery tan ay ku xakamayni samee no problem okay way kuwan kale de talaabadii aanu si socono de baalorto wakiilo iyo wakiil waweyn wana dhish siciyo mid kasto waxa lagu talagalayada buxis ha siciyo waxa lagu talagay waa tiiray oo tiigu yarad laakiin bila jira bila waakan umar oo cali bulsho tv argeysa